بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنو ونكسهم دا وديال ملك السواج جوكتان واحد كسو دواتان برامج كيفانك يسوغانتا او تدوات كي ومر كلاسعتان تلفشن كقرن كسوماليا يدونا تدوات كان ايدين كغيمان يسو مقالد مخدشو غارهان بران كيستوديا انوغونا اي مرتين اوغو تاهي برامج كان اي تدوات كان ليدا هاي مرتين برامج كتدوات كان وانيغا ايدي العدو آذن oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed wali ba ku wadi dhaxe ee seedana aad aad ku xiseesaan barnaamijka suugaanta ee dadwaadka marka ku tahay idinka iyo anaga waxaan soo dhaweeyneena idin marka hore soo dhaweeyna waan ku dhawaahay xamdi abaa aadan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo dhamaan shaqaalaha SNTV tahay idin waxaan filayaa dadwaadka furiyada maadaama laga soo laabto idii laga soo laabto in heeso wadani iyo jacaylba intaba ku faraxin doonto dadayaash aad iyo aad oo Allah ka raali noqdo oo ugu soo diyaar waa tahay barnaamijkeena aynu gudagalayna inta aynu warka idin ku daalin hees waxaan jeclaan lahayn oo wadani oo jabuuti loogu talagalay in aynu barnaamijka ku furano wax dhaaxa waad aragteen heeso aynu ku furaneyno jacayl ah balse wadani iyo walaalaheena jabuuti iga hooyo markaan
اينو جوج مدالو هاديات هستان و هس اغا بين بدن ما دام مدحوينها جبوت كليا مدحوينو معها سيونا صوماليا هادي هادو بين بدن ريضن وحا سميسي انو سيرد سبورتسكا هورتي قد جبت مديرية ما شاء الله لحن كوحا سكالا هنقاسي وسجن سجيع الونكي يا تماي ما شاء الله بعلك السبتك مرحا دي اسماعيل عمر قيل اللي يري نوتشوك مدالو halkaasay ku dhantaa barnaamijkeena ayaynu ku sii saqeynaa iyadoona qaybihii hore ee barnaamijka ku gudajirno bilaawgii barnaamijka anagoona su'aalo iyo intaasba ka feejigan ama aynu barnaamijka ugu soo talagalay maadaama toddobaadkii xurriyadda aynu ka soo gudbay wali faraxsanahay adiguna aad faraxsan tihiin in midba heestee heesteeda kaleeto aan idiin ciyaarno inagoona dooqiina meesha aysan ka marneyn iyaduna ay qayb ka qaadan doonto cid cadow aadan oo barnaamijka marti ku ah cidil markaan maxaad noo soo qabanay waxaan noo soo qabanayaa markaan hees jacayl ah oo uu leeyahay abuwan saciid waata muusiga cabdilaal cabdinaajiya iskale maasha allah laxanka cumar afgeeye aad iyo aad codkana hadda waa ka anigii waatahay markaana heestas ayaan idiin ciyaarayna
nagu soo wirtiyo ma aad noqon naga digi marba isiri idil maba ku buri kartaa mala hees jacaylka calaacal baa sugaye marba marba waa tahay qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu sii gaaraynaa idil marka hore muqdisho aad joogtaa inagoona balanta bay ahayn in su-aalo la isweydiiyo ama barnaamijka aysan ka mid ahayn su-aalo maadaama farxad daawadayaasha qayb aynu ka qaadanayno balse muqdisho waqti ayaad ku sugantaa horar waa u timid waad ka tagtay qurbihii waa tagtay waad ka soo laabatay hadda muqdisho joogta ka wara muqdisho horumarkeeda iyo hanaanka wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah muqdisho maasha allah waqti waxaa jirtay aan la soo niyeysan jirin si wanaagsan lakiin waqti xaadirkan waliba 2016 markaa imaanay waxa si wanaagsan tahay adigana yaa laydin weyne maasha allah amiin xamar tagtay waa tahay marka waxaan rabaa inaan soo qabtay heestii ubax ubax maxay yahay hesega heestan waa hees jacayl ah miraha waxaa iska leh maxamuud aadan colaad in la yidhaahdo laxanka cumar afgooyaale muusika waxaa iska leh idris ilyas idris ilyas idris waxaa iska leh codkana waa idil waa taa hadaba sii daay
waa tahay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal. Markanna idil Muqdisho ayaa joogtaa, meel bannaan ah ayaan kusoo duubanay. Kolley waqtina waynu soo socnaa, haddana waqti ay sii socon doonaa hadduu ibraali ka noqdo. Laakiin intii aad soo aragtay hadda ka waran. أبنيك نفتر كيسا أبتقاد إيادان وغفر حسنا هاي إنو مانت أبنيك حتى ما شاء الله أبني آد إياد وغرف بدن وغسلون ويهي وحاجر حتى وغطية عن مقالة عن مراي اسكدا يعني رقية دمر كيو حتى حق أبنيك كشغينا يو باريا حق إلالة أبنيك حوق آد وصارا يو حتى مقدش ساعتي إن شاء الله وغطية وغطية أي نوغ صلى الله عليه وسلم وغطية الله كرام نوغ أنت يرون هذا من هو هذا مستر مسافر طبعا لا هي غير قربو ها أرك على الصوت هي استرس كا أو لا ما أعرف ودن كا هذا يقول معي هي كيف الله بسون هذا gudahan inta aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee todobaadkan aad kala socoteen warbaahinta qaranka ee martina ku ahayd idil cado aadan يا حشيه وينك وحسي لوحه
محرير سناقه ومن أبد لقو مواره عدو دحدك جحدي مربو حيسكوتك هيد كدفالتك سموه محرير سناقه ومن أبد لقو مواره عدو دحدك جحدي Allah.